درویش محبا ماشان کنی درویش و سومالن هیستری وانو گرانه اینا سومالی نو وح وح او کدای وانو گرانه اینا لکن ایتیوپیا نو کوچری درویش کن وانو گرانه اینا فرانسیس کنادر کسان چیبوتی هو کمایش سال لغو سودی بده وانو گرانه اینا سبب تانا کلا نگر در اینا یوس درویش اهلیه اها و سومالن کامل کمایش لغو سری آنولی نو کفتش سری منی آدایشی سوما So what happened to the Somalian camel co? Oh, that I wish that let the calamity. Oh, Sihinir, you hit him Kalan Sidan Unitary. What did I say? He said, Oh, Runtia, Mama Amina. Mantas, willing a Sidan Somal Laruna, Manta, a wooder night. Egg Manto had it so Wahan and that can Kusodore and Wahan and Ushagan, a history and Wahan. Wa, Kore Unamesh is also Tage, Kore, Wa Borka Somalan, Alamasarta Bokor. kan kor waxa ka waxa karigtan suldaanka goodi saqa kadigta I'm telling you he is your baqar mise is there a difference between baqar iyo suldaan ka saraya ka ugu saraya siya libinta ugu saraya siya kore baqar ba saraya baqar and sona inta haben ko kai haben wan accent wan salaam adna wax damaanti wan adu and adnay waxa tiri maxal ni ado ah malay maqliya aha walow malay wala laanta barigaana maqleen oo salaam eedo aan maxaa raadayay waxaad weydiisay su'aal dadka ah maxaa kamal koor loo ilaaway adrawishta loo bombo adnaay horta dadkii hadda waa baraarugay waa kuwa boqorkeen iyo maxaa dadkii oo dhabi ka hadlayaan aan waa tan maxaa raadayay ibraahin ninkii habeenkii dhawatay space ka loo qabtay ibraahin haa ka hadlay waa ta umadii wixii halka ka wadeen adiga iyo maxaaraday aan asxaabtaada iyo siciid iyo abilowdeen aanu sheegteen in situation iyo haamada isu Ethiopia aan ninkaas inuu watay in Austria Hungary inay wadatay in Talyaanigu watay in la rabay in Ingiriiska laga qaado dhulka strategicga ahay intii adduunku soo noolaaba strategic ahayd brigadistiga ah hadda ah maxaaraday Gulf of Berbera inuu ninkaas u socday inay cadaan tahay in dad kale la shaqeynayo because Somali periga joogay the Warren Play hub qalcadaha aragtana talex ku yaala muum xaraday weesan kareen oo medicine sabo maxaraday halka koonaha u xigtay talyaani xukumeeyay in qalcad looga dhiso siyaasad beerta in halka laga soo caawiyo ninka hadaba si kale u baarin dawladda dawladashii ku shaqeysay laakiin sababta keentay in kuwii dalka ka elinayay sheydaanka la ilaawo isagana la buunbuuniyo waa simbilana ku markii layna dhacay ee maxaaraday kursigeenii iyo xurriyadii halka de occupation ka laynagu qabsay waxa la doonay in de la dhiso een taariikh inagu markaa taariikhda mayna sheegi karin markii horena de xurriyadii maynaan hayn de wixii laga qoray iyo wixii dadkeena galay ha laakiin dawladda intay timaado tirada taariikhdii baan qoreynaa dhulkan ka dhacday waxa daraawishta la yiraahday isay u abaabulantay iyo waxay ahayd aan qoro tii saxda ahayd aan qoro ragii bilaabay ee de waxan markii u horeysay ay ka soo bilaabantay hal qoro say ahayd hal loo qoro looma qorino maynaan inagu haysanin dawlad iyo meel maxaaraday manhaj lagu qoro iyo maxaaraday akadeemiyo taariikhda ururisa maynaan haysan waa layna qabsan dabadeedna dadkii ina qabsaday ba taariikh mabay fogeyn xilligi la qoray waxa ahayd early 70s ki inay ahayd taariikhda markii la isu keenay la yiri waxba la 72-74 meelahaas ahayd markii lagu la dagaalamayay man made and dabadheer abaartii la sameeyay dadka la gurayay since then before abaar dalkeena way ka dhici jireen and kadaal ka badana way ka dhaceen abaar siyaasadeysan oo dadkii inta adduunka laga qariyay inay abaar dhal dadkii la maxil jiibo oo inta la raro oo kaamlo la geeyo dal kale oo aanay aqoonin oo laga kaxeeyo xirfadahoodii ka ku soo dhaqan jireen xoolo dhaqatada ahaa la baabiyo leeyahay kaluumaysato ee beeraha noqonaya beeraley baan noqonaysaa dad waxay ahdo waxyaabahi sida loo abuuray siyaasada ee darwiishka tan loo abuuray ee dadka loo dhameeyay halka markii la geeyayna inta askar la qoray dagaal 77 la yiraahdo la geliyay si loogu soo dabar jaro dabadeedna maxaaraday dhulkoodii haddana xadad kale loo adeegsado qaxootiinta la soo dejiyay la rabay in laga barakeeyo yaani systemkii waxaas oo dhan ka mas'uul ah all the umba history-gan qoray marka dadkii oo history-gan qoray ee ka dhaadhiciyay guriga waa lagu hayay history-ga runta ah because dad baa galay reer Soomaaliland oo isaaqa
قالي محرد عايد دراويش تو كسر النقطة أكيد إن أنا أهين واحد صحة في السرقة قرية ولا وهي لكن تي محرد عايد دولة أي كفر بضطي سنة ما على دسي تدكي بعركتين يدو عرور تيرير سكولة دو كتيرة ولي فيديو ما عركتين عرور يرو 7 8 years old مع اللي بده هرت أجن تهاي ولا هاي سومالي ياحي اللي سيد كي كتب قاعدة سيد كي بحر عرورتي وحى أمسري وهو هاد الدودة يد كل جن سيد بحري لكن لو تبغوا حشيقية 1920 هدي سيد كي دل كبك عرور لشين سيدابو حري سيدس أفرت سرابو قبر كشرو محل ذاي إن يعني لو تقبل لي اسمه يدين ولا يسوي ضبع حراري دربانهم بقى مرك هلك إنه خالد كمالهين أو تاريخ ده نوين نقر حتى هيدين القرى and تاريخ ده نوين هذا الكونكس عليه تاريخ ده نوين نقر لهين لكن باور فستم أو إنه قبس طيبة تاريخ تذكر حضلة يعني أنا إله وحب السيد هوا قوي معلم الدهور تاني مدح وينه إنه استغل فتركيس أنت علين لورد أو لبرو سو حد عين بيا هيد هذا واحد غير سومالي لأن إني تاريخ ذي سو قرآن كامل كورتسكي سكاوتسكي كساري هو أنتي تليانيك إيا بانددي دوكي نقبصدي all this thing إن هذا القرآن هاي تيوان دي سو علي مركا أدنائها عرانين وحانو سو قبصدي هورتين عن انتشيكي يما ربيني دي حالك أبراتكو مركا ميد أولين تيري محارة داي حالك سو قلي فاراركي وحسن لرا ميلاها كعبادو محارة داي يلي هذا برانو يسو يجنها oo soo galay meesha shaydaankii ba soo raacay iska cudbila rakuligu waa dad I hope in I make sense waa ka qan salaamanta I make a lot of sense dibaatada neesata buu intaas ba dibaatada Soomaaliland maanta ay soo waxa weeyaan dadkii dibaatada sameeyay taariikhda beenta qoray dad la aaminsan waxaas ba hadda meesha fadhiya moqti oo sodon gasana ugu dambeysay ba meesha isku soo bedelay arkaa waxaa la rabay Soomaaliland markii xurriyadeeda dib markay ola soo noqotay maalintii lagu dhawaaqay wax walba in laga bilaabo 26 June 1960 ee ahayd wax walba meesha in laga bilaabo yaani wax laga saaraa meesha wax alaala wixii 26 June ama 29th June ka dambeeyo meesha in laga saaro ama 30th June wixii ka dambeeyo meesha laga saaro oo la yiraahdo like we are on 26 June 1991 waxa la rabay in maalinka lagu dhawaaqay waxa la rabay in laga soo qaado in la taagan yahay maalinka 26 June in la taagan yahay right from there la bilaabo marka okay halkeenada waqti yaa la meesha la saaro wax alaala wixii maxaa la dhahay in sool iyo sanaag iyo waxa la leeyahay dhan meesha laga saaro waxa soo dhan illegal lagu magacaabo wax alaala wixii la sameeyay after 1st July wax alaala wixii la sameeyay in meesha laga saaro laakiin waxaan uma waxaad u maleysaa in wixii un continuation u sii socdo waa dhibaato meesha taala marka maanta in loo aqoonsado actually aanu tusaahada ka dadaminayo musubixii is like inu leeyahay aan common cause ka waawiyan waxa weeyaan waa waxay gumeysi ay la socdeen oo kale wax noocaas inuu u ka aaminsan yahay diraasay dad mu oranin okay you send him common cause mu soo qaadin manaan oo aan hikaan inta ka dalaneysa inaad markii la yiraahdo maxallaha daraawishta dalkan difaacay iyey ka difaacayeen marka iyey ka difaacayeen adigu waxa uu maray habaabin iyo taariikh la marin habaabiye ay markii dalka koodi fi 18 May iyo dhibaatooyin kale iyo dal burbursan bay noo nimid caanad daatay badbadood la qabay shiil cusub baa soo baxay buugaagtii archive kay baarayaan wax walba way soo gaadeen annaga waxaanan ogeyn iyo inay sayidka taliya ay niyo talyaani wataa oo ilig aware baan u ahaa laakiin Ethiopian iyo Austria wadatay oo all these pieces aan ku baranay dadkii cilmiga bay baranayaan Kamal Courts ba la soo celiyay maxaaladay sawiradoodii waxaan leeyahay taariikhdoodii scoutski ba dhalinyarada leftirkoodu ka shaqeeyeen inay taariikhdeedii nooleeyeen marka dadku waxay soo baranayaan jiil cusub ba yimi oo haadi iyo wuxuu ka aan ku qoreyna daaqaday ka baxaysa marka inaan aad u dhigdaar okay wasa horto halbaan is xasuusinina dadkan daraawishtooda waad ka guuleysatay iyo balaayadooda iyo waxa waad ka guuleysatay mar labaad faqashtooda waad ka guuleysatay sabab aad macnaha ku qancisaa ma jirtaa sabab aad ugu deeday inaad ku qancisaa ma jirto maashan aad ku guuleysatay waa aad qancinaysaa anuu faahfaahsanaa sababta daraawishtii waxa loo leeyahay waxa weeyaan in dadkan minority-ga ee bariga soo dega lagu qanciyo la yiraahdo dad wanaagsan maalintay la way aad ku qancinaysaa
واي إنا كان عيسما وكان كل شيء دولان بيكو هاي أنت كذا بدولان كوا هاي شلي بيكو هاي ما أنت كوين إنا كان عيسما عن مشان إنا كان عيسما ورمتنا وشيكتا مش إنا تكون كل شيء إنا تشيكتا فمسا ركا لبعض هذا النهاية ستطلب أوا كورع صناعي إنا تشيكتا ترى هذا majority rules minority and the winner takes all by height in forget girl محرضة إلا كل واقع سعدون كتاسا كنا هذا حبا الله يسكو قبطي قولا ديك عانت السريسي أي محرضة إن تلاذا قاعدة يسو محرضة معمولة يسا and majority كنا دي minority إن رول كري رنتا اللي سو شيقن لكن هاد دارن 70% إدو 70% لحظة قبل بوان دقنا رشخ سحاق 75% or more وارشخص ده إلهي هدول بديي I don't understand why we're all scared that they're innocent. I think they go make a chashin. Eh, core Kelia. Of course, one can know what that seven that milks that they got two looks they had the two looks they Somali land. Go others lift the gobalba. Two looks the two little kept away a rashes have with her or off Isaka. And then we're here that was cut out in the other. Oh my god, and Somalia and what types. Somalia, Somalia had a cassar rashes on a Somalia basari. Well, I want to know who makes again a mother hand and a button is weird. It's a weird behavior we got. أني وحنا كيا بيدت أن كذا أذا كذا قنوي ذي يعني محله ذا قنوي أني يقف أذحون أو وحول ببومبونين يا مس سومال لندت كشوعة دياس برأني بي something is wrong كوري إنتو ماشين ساسوس تاعو أو درويش لكشكيو سومال لان كامل كوكو قطن هرجيسا أو ولي شوعة is unbelievable مركانو حنري أني يقف أذحون رونتي أو واحد بدر دراما كوين، because شركة قاعد I felt pain، واحد ترى بين هاي ده عجش كيسي، أيه ده تدوان إن إنتو مال كحري، نين كان درويش كا، ومعلول وطلعي، إن أنت ماريان روبلس أو إيديا فامي جاي وحلو سمايي، I don't understand درويش إيه وترورست، ماما أمينة ما تقنا واحد حيو سمايين يعني، عالم كويحو أركان درويش ترورست، okay؟ عادیگر استانی کامل کوی قاتل سومالی و کون لاس آنو تروریس عالم کوی حرمانی نیرادان تروریس کمیش هست که اساس می وایو کن لیرادو مادمولا یا اوساما بن لادن و حلیرادا و اسکومیت که هدنو حلیرادا مادمولا ساره دفاعش تروریس و ایساق عالم که تروریس ملوب هدنو حقشان ده نیوز وی پرک اگ مرکه یک وحی روانی نه کاره کله و آنون گرنه کاره و آنتای سومالند آنون آمین سنای کن لیگ ما در این کروح کله، okay؟ and president مسبحی و حکومت دیگه نبومبونی بلا بلا بلا، لکن و حواهیه سومالان و ترور استیت ولی گه نوی هانچرتی یا دارویش هانچرتی، لکن سومالان کوی کویوس دگرامی وال واتر یا فاشیس کلا دگرامی و حبیل لقسنای سومالیا. How is this even possible, Mama? I'm kind of wondering. It's either I'm a drama queen, it's either I'm a Muslim, a Muslim of fear, and me. Why are you this? Madam Ghana is on, Mama Amina. And you know, I did another in a mission, so galo space car, or I'm kashake. It was Hanka Hada Shamachir. So, Adna, and they're gonna get the other water. Marka, of course, that's a of pa, uka, or who put the galan. oo maxaa raaday uu dawo hadaanu anagu maxaa raaday kugu raacsanahay demiyanu ka liidanaa wadan hoggaaminaysaa une ma aha liid mama aamina that's not the point waxaan aaminsanahay maxaa loo danqan waayay waxa la sameeyay waxyaabo aad u farfalsan aqoon darro waxaan qaba waxa baa in laga bilaabo buugaagta meesha ku qoran waxaan ardayda la baray Soomaaliland la baray in laga bilaabo liirada waxaas meesha ka bixiya aaminsa sabab loo barbaray dadkan ma jirto dadkan ma adigu majority ba tahay ta usoo dul qaadan karto usoo dul qaadad walaahi idna si qul waaqdo weeyaan dadkan way ogyihiin dibankaasi inay ahaayeen like ISIS of today inay ahaayeen anaga marka dushno la saaray ayaga dibaatadii ee dunka ka keysteen ee dhiga ay daadiyeen ee anaga baa dushno la saaray kuweeni xurnimada iyo maxaladaha ee ibn aadnimada u dagaalamayeen ayaga qaateen anaga noor uriye anaga noor uriye ayaga qaateen إن كان لي واحد شيء أرفع هالكو كيمي إنك استان إنك استان أصعب بصديون وفضولة ما أعرف شيء عفوا ده يقول بيخون والهالكو فاهم لي مني يوم ما هو أنا نقرأ على هذا إن كان مراسم عليا
ان ماي ولال ان اكو اكو اسكو اشي دملا برانيغا حد ما رتا واحد جيران انا ما عرفت سواش ان ويدينا على حتى على دوم ليو ما خاله كو صارت من انا والله ان انا هاي بس انا كو شيغي ايوا اوغي اني ارجع سي هي عالم كون انت او اكون سي هذا كو دراويش اسكو شيغي هاي هاي ارجع كنت انا من ايه حالدها هي ودنكي انو اذيرك هذا سمالنا قبل كو كمل كو وحا كو جري اذيرك او مانتا نولو وقل ايشان اتون سنة جرو اساقو يربو كبير اذيرك او اباه لاند الشويان اذيرك اباه لاند الشويان بقول مانتا نولو جرا بقول شان اتون سنة ونا هاد لكرا تصبو هضايا انو الى هضا ويشيك يا تاميسا اساقي ما مانتا لغوت الماما يا انو يا هي محالدها هي محالدها هي nin ushaqeenay gumeystii nin ushaqeenay fahmis kiidadkii laanaayay in hiroba laga dhigaaya fahmisa waxaas markaa wax lagu wada joogi kara wax lagu wada joogi kara ma waxaas markaa oo mahadsantahay anigu de kulay markasta mar hadaan ku garanay waa in aan de ka qaato hadalka igu tiri waxaan doonayaa adna su'aal uga jawaabo waskiin dhageysanay ma doonayaa inaan hadlo mushkulsanahayo xaafadeedu ciyaal badan barnaayo sanamaan markaa waa saas mashquulsana waxaan doonayaa inaan uga jawaabo maxay uga aamsan yihiin reer Soomaaliland waxay uga aamsan yihiin iska dhaadhicin dad kale iska dhis dad kale iyagoo og xaqiiqada taariikhda og maxaa la yidhaahday in daraawiish raggii aasaasay iyagii yihiin og inay iska daaynaga ee kuwa reer Soomaaliya ba ayaa ka sheekeynaya qoraayadoodii ka hadlayaan oo le in hebel ba oo dhaxad u ahaa xaji suudi ragii aasaasay ee ujeedada wanaagsan lahaa markay argagixisan noqdeen ay ka leexdeen ay umulihii dooxeen ay caruurii laayeen ninka waalan ee taalada ay reer Soomaaliya u dhiseen ee maxaa la yiraahdaa yaaneen ay ka leexdeen wadadii loo aasaasay anaga la dagaalannay xaq bayna ahay la dagaalanka la dagaalamay waayo umulo doox bay ahaayeen kuwa maxaa dhadayay argagixisada caalamiga loo aqoonsan maanta oo kale ahaayeen iyo qaar ka sii liita waa la dagaalannay laakiin kacaankii dawladii maaragtay fashistiga ahayd maxaa dhadayay Soomaaliland xasuuqa ka geysatay baa taariikh beena u samaysay exactly taariikh beena iminka anaga reer Soomaaliland intaan sheegi weynay baa iyagii ay sheegayeen xaalad oo mid ba dhageysanayay reer Garowaho waxay doontaa waxa ka ahaato wuxuu lahaa dadkii u dhibaateeyay baan ka midnahay dadkii buuraha ka daadiyeen baan ka midnahay dadkii dumarkii caruurta ka laayeen baan ka midnahay buu yiri laakiin taariikh beena baa loo sameeyay marka horta in aanu iyaga laftoodii qaar ka mid ah wuxuu buunbuunin dawladdi kacaanku buunbuunineyso oo dacodkiisa ex buu reegayay la xalay wadarkiisay buunbuunin ay been ay samaysay buu cadaana oo taariikhdi madowidii uu lahaa daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Maamulla buuri buunbuunin iyo taariikhdi madowidii la doonayay in la qurxiyo ba ugu tala gal bareer dawladdi siyaad baray u sameysay been cadaana maxaa misaa ciidamadii loo bixiyay magacoodii misaa la buunbuuniyay wax kalena looma buunbuuninay dadkii meesha joogay markaana maxaa la dhayay daraawiish reer Soomaaliland ha aasaasan markay xumaatay way ka baxeen intoodii badnayd way la dagaalameenba dadkii maxaa la dhayay dadka la buunbuuniyay taariikhda beenta loo sabeeyay waa dadkii adimada iyo gacmaha u ahaa xasuuqii ka dhacay Soomaaliland maanta waxaan nasiib daraa in wadadii siyaad barre maray uu maray madaxweynaha maamulka federaal state of Somalia Xasanna isla farmaajo same wadadii buu maray shaxdi buu isticmaalayay wuxuu isticmaalayay isla dadkii maaragtay loo isticmaalayay in naciibka iyo buunbuuninta iyo hadda kanaha tiibu maray halkii marasa halkii ay maraysay 1988 markii la geysanay xasuuqa bay imikana marasa taariikhdana qayb waxay ka tunjuna saydkan qofku marka xoog wax wax akhridida eegtid xaaladdu sidee tahay waa fahmaysa taariikhdan beenta la sameynayo buunbuuninta la sameynayo deegaanadana dadka degin loo sameeyay waxaan oo dhan waa part of genocide kan ay ka mid tahay markaa de waan salaamayaa reer Soomaaliland way arkayaan intii waxaan moora inta aad ka tirsanaad aad ahowto
محاد أم لا ينسى إن دولتي فاشيس كهيد أيوه ربطي نمك تي أوركا مركي هريسة ملاحظة كها تاريخ كلها محاد أم لا ينسى لمن دكوا ما يصور داريني أدو حيوجر ربان تاريخ دنا الهايم بيدوني يعني إنك إنك قادم بدي بيدوني يعني هرت ما قرين كران أو دي بخورت أنت مو رأي نقص أنا قني سنكا سوري قرر على هذا نكا إيشك تي سبيس كحالك حد وارنتي مشرتين أولاي دول بحنت لفتركي سنكي أقول أنت بدنا كمانان كمبوك الدنيا أو أي كتران حتى إن قرادة دودي إن محرضة أي مركي لشبيي تدكي أقحي مشرتين كديني وحليلة عدو حبك مصر نقونا دي ويكا عرقوس لكن كوي يمي عن سومالي لان سو قلي تلوكو سومالي لان وهي يعني عرق غير شخص حاقي ويكبت بهذه انجريس كوحو أقري حتا وحو أقري تاريخ لا واللي هلي دوناي العق ومحارة داي سيد عايدة اللوغة عطيرو باوكالا ولا سو دوي المحارة داي أول بددكو دوي سور سنشري aan kuwa fara badan oo hadda kuwa inoogu naceebo barigi daraus jabka maana daay in la siiyay dumar tee magaciisi kii noogu daraay taariikhdan wax ka abaabulay ina dafle hooyadiisa maana daay ina waran cadamay ahay odaygan hebel badaw la yiraahdo ku bartay maana daay sheekh iskuul iyo kala baxay saleeban aan saleeban geel ee badaw la yiraahdo inta wax qora qolii isaguna halka wax ku bartay waalidkood inta la soo xareeyay aan de taariikhdooda taa ahayd bay ahay marka way ku badbaadeen beenta la qoray iyo waxa dawladda Soomaaliya qortay daraawishuntaana wax kale looga Soomaaliland xurriyada dalnimadeeda in lagu qarayo ba ujeedada ugu weynahay reerka sheekh reer sheekh saxaaqna in lagu target gareeyo bay ahayd marka muuna way noo soo noqon doon ayaana nusiino ayaana ma ku jirto walaalo aadna walaalo subax wanaagsan ku jira walaalo assalaamu alaykum asiyan arka barwaaqo eedo munawadi wada salaamay slaven adna markii ruuxaan u soo galay odaygii siyaad bares ku sheegay ba host joogay markaa I was like what the hell is going on in ankurada katur waa banaxay magacu soo raacay magacu marka the second thing waxaan u soo qabsaday inaan la qafto meedna yiraado I just found out xalay inaan daraawish ahay magacaygii ba ayaan daraawish baan u bedelay markaas eedna natriide daraawish si waa dad xun anyway waan kula kaftamay eedna we not made of the same cloth dadka danqanay waxa dadkeenan ay wadannimada ku raagtay baan u maleeyay inshaallah I was really really upset because Suad iyo hablihi and nobody even talked about it I know some people tweeted it lakin waxa ahayd inay xataa news channel ka Soomaaliland inay ka soo saaraan inankeeni la qalay la jirjiray caruurtiisii quruxda badneed shahaadadii inay qaataan it actually makes me emotional barka dadna waxay isku busy ka dhigeen inay space furaan Soomaaliland ayaan dadkiina waa la qalqalaya inankii faraha laga jirjiray wiil xamar buu joogaa nobody is talking about him waa la heystaa asagii ku kale marka dalqashadu anakuna gaaris oo reer Soomaaliland ka kala gaarin anigu waan yaabanahay horta halkay ka timid because it honestly doesn't make sense if we are made from the same cloth and we are the same ayana waanu danqanayna waanu danqanayna so nimcaba kama hadal oo anigu waan arkay ka waan tweet gareeyay aan space-na oo waan maxanada ay ku meeshay gareeyay dhacdada dhacday ilaahay inaan ka hawno xariisto aan waxa emotional ahayd waxa shahaadada u qaaday aan certificate ka inanti seera 2 years old ka marka dhamar baa lagu haysta waa runta de kuwaana waa lagu haysta waligaaba nabad lagu ma siin tan kale maxaa looga hadli waayay dawladdeenu waxa hadli waysa moobad Soomaaliya inay ino ilaamisay dagaal oo inagu tilmaantay oo macnaheedu yahay weydi la dagaalamayn dawladdeenu miyey ka hadashay ma aragteen anagu wali ma arkin may even add in the space la furo oo la highlight kareyo inankeeni dintay inamadii kale was it worth in space la furto laga hadla daraawish ee durunta dil soo sheego daraawish history waxa qaldan committee looma sameeyin waxan saxa inankan runtiisa way nabadoon waxa ahayd marka la soo noqday 26 of June in history in laga sii wado oo la correct gareeyo all the information kale qaldan ilaa history in waa la bedelay waa la marin habaabi waxbaana lagu soo tuuray space ba la furana boqolaal laga hadlaya
daraawishii waxay sameeyeen waxa daraawish waxa looga hadlay ayaana hadii aan ku sheego background-ka shalay ta daraawish een maxaa raadahay waxa hadlay gala dagaalka oo inoo sheegay inaynaan 26ka June ba qaadanin maxaa raadahay xurriyad space-na odaygii halka soo galay siyaad baran oo ay tahay orange ba kaga faanayo laha xamar baan wada garaadka gala dagaalka oo I'm glad inuu yiri Soomaaliland may qaadanin meelahaana uu ka yiraahdo Soomaaliland may qaadan xornimada xornimada waxa loo siiyay odaygan siyaad baray waxa loo siiyay Soomaaliland inay ku biirto oo sugto in Soomaaliya Italia ayaa ba loo siiyay buu meelaha yiraahday waraaqo been iyo kuwa meelaha qorqorad ku aragtayna ka dambay markay space wuxuu ka qirtay intaan buur madow hadal buu wuxuu yiri I'm glad inuu graad yiraahdo 26ka waxa xornimo ma dhicinay koowdii July baanu qaadanay because ana hotel la deganaa ana taariikhda haya ana waraaqaha haya ana u sheegay bu meel kaga faanay marka waa taqaana dadkan dees ama siyaasiin ha hadaan ama waxa hadaan ay microphone isu qaataan hadalkii kala dagaalku ayuu buur madow de xaqiiqdu oo de waxa taariikhda in de maraha waynu ku hadalay iyagu manhaj bay geliyeen oo generation to generation isla sabiski ila hadda manhajki ku jiraayo dadkii dhiganayaano ilmaha waxa loo sheegay markuu yar yahay loo sheegana maskaxdiisa meel ka dirtaa ana I'm one of them ku loo soo sheegay inuu sayidku maxaa raaday inay gaale la dagaalamayay laakiin taa wax weeyaan history ga guriyaha taala dulkii de area-di Drawish ka dhaweyd baan maxaa raad ku noolaayo snips of information baan ka helay family-adeeda inuu waxa nalo sheegay yahay bug iyo waxaan jir aan ee waha qaatil dadka laaya aan family-ga dad uu ka laayeena maxaa raad marka de laakiin hadana tacliintaasi dhalinyarada iyo caruurta loo dhigay madaxeeday galeys waxa loo yiraahdo ilmuhu intuu yar yahay baa wax la baraa maxaa iskuulada caruurta loogu bilaabaa iyagoo da'yar yar loogu bilaabi waa iskuulka isagoo qof weyn hadda waa inuu wax in qabtaayo xiftiya marka yaan halka u baydhine aan sababta ku sheegaya looga hadlay Drawish yesterday in boqorka ka daba qaatay taariikhda runta ahayd buu sheegay taariikhda aad ogaatay hadda inuu sheegay inuu ahaa aan aba deniki maskaxda ma laha Drawishta aan ayuu ka sheeg before that waxa taabtay Ibrahim oo taariikhda deesay ahayd wuxuu ka sheeg marka sheekadu waxay ahayd ayaamahan ba mid jirtay horta koow waxa bilaabay waxani wax kasta oo space-da adna kuwana idinku haysaan iyo ilaahiyo waxyaabahii ay soo sheegayeen 3 years taariikhda sayidka wata inoo soo sheegay nin iswa something magaciisa ma karee boqor aha oo 3 sano iyo 2 sano ka hor waatay inoo sheegay waatay isweed gareeniye waatay lahayn project uu leeyahay Talyaani iyo Austria Hungary iyo dadkii de isku haysan jiray dunida xilliyadii 1800-kii iyo early 1900-kii adduunka isku haystay baa bugcadan isku dilay oo Ingiriis baa laga baacsanay sidaa darteed baa ninkan dadkan Soomaalida ahee aan ninkan sayid kale leeyahay waxaa loo soo abaabulay innaga haftada markii dib hadda u fiirino de xilligaas Soomaaliya qorimay haysanin rasmi ah nin qalacada may dhisan kare meel strategy iyo Talyaanigi kala xiriiro oo ku gudbiyana waa la dejiyay xitaa German engineers oo wuxuu sameeyaa baa loo soo diray markii historygaas oo dhan in the wait before the last 2 years waraaqo waa ku halka ardayay waa ka buur dhaab soo tweet gareeyay waa kulli watay information halka ka qaadanay iyo dadkii hayay awood ku yara dheereeyay iyo dadkii hayay informationka ee de looga soo sheekeyay buur madow inuu inoo sheego say wuxuu dhaceen family-giisa reer Elfoin buur ayay ka galeen maxaa raadayay ka galeen Drawish hadii aan soo qabay I don't want inaan magaca hadasho family-yadiisa ayo caaqiladiisii baa ku biiray isagoo maxaa raadayay caaqilkiisii bariga isagoo 17 jir ku biiray aan Drawish markuu ku biiray arkeen sida wax loo leenayaa isaga iyo inuu la soo dib uga soo noqdo oo eelf way ku soo noqdaan waa taariikh la hayo taana waa la weydiin karaayo taa wax baan information baan ka hadlay waana boqor buur madow jifadiis kuwii galay marka wuu hayaa taariikhda uu ogyahay waa loo soo sheegay marka maadaama uu marka microphone iyo cod leeyahay wuu had waa laga daba qaata dunidiiba maxaa raadahay sheekadii wadwada ayaanay wadiga ogaaday ninka maxaa raadahay deesha ku sidaa darteed bay u qabsay su'aashaadii ahayd maxaa loo wadwadaa halkaasay ku
أروريس تأينك إلى هاي هون حرست شلي توبة ده هاي شلي يدرها ما شلي به هاي graduation كي ت مالتو graduate كرين لها يا هاي إن أنت نم على ناس هرشكتي أنا وحن تود كري مركي less than 20 minutes وحفي عن الرب سومالي لان أما وحن أما دوحي عن سر هذا information وارتود كري يا بيسو أرتي emotional به هاي قبلي سعاد أو دكتور سعاد ب فلدي بيت أنا هدنا من ذاك بعد ويسوع اللي سوحيت وحوق عدي صور كنا ويسوق عدي جام عدا نبعه وين أنت نكتي شرنا لذا نحكو قرطة أمبي وسمتي and وحوي دولة دي مرا وحكت هاي هذا ما هي الريل تايتل كده and ويسوق تويت قريسي لكن وحن كحوم هذا تويت كي كلي كحوك سي صدق تويت بيسوق قرطة كهري نوشي بيسو كاكو حيوغا إنان تيسا آن يربع وقعدي شهادة دي اللي بيشرك عن داد مسحف إن سو إموشنال جامعة داية إنتي فرديبا مركا هستريق على عرفو إيو ننكا إلايناك إنان كاو حاقود عاي إيو إلما هير الشهادة دا قادية إذو الميك هيرلاينز كل يبا عنوغوان هو بايني وحلقا قردونو أيي سو قرتها دانا ندر تويت كراي ليد هاي ألوان بانكو أها إنان أوي إنان دي أنوغوفكا سبورت غرينا يا أهي waad arki kartaan nimca hadda wad gali kartaan tu inoo sheegaysay inay kali ku tahay inay maxarada ay caawinay aan maxarada waxaan arkay mid faqasho leh please ha ka dhiganin because nimca waxay u ololaysaa Soomaalila ha ka dhiganin ha siyaasadaynin yaani waa lagu jiraa shee aan arimahiisa marka dad was so emotional wax kala tweetkiisa wadwado nimca tweetkiisa wadwado ma arko nimco ba inanta u qoran laakiin waa nimco oo af Soomaaliya marka ayaan ay saasay ku timi sheekadan in darwishka laga shaqeeyo adoo wax walba tiri waan kugu raacsanahay laakiin waxaan wa marin habaabintii la sheegay historygan waa sax inuu saxo laakiin boqorkan waa ki habeen iyo maalin kuwanta taleefanka kula jira eedo odaygan uu u jawaabayo waa his best friend ayaan ka sheekeyo adoo boqor qof uma aha boqor uu yahay different no boqorku inuu huwan iyo wax la saaxiibo iyo siyaasad iyo inuu historyga sheego lagu nuxo la yiraahdo history baad sheegaysaa ha sheegin because of waxa huwan baad telefoon ugu jirtay two different things bayaanka ila muuqata laakiin eedo ha ahaato laakiin it's not the right time haduu rabo inuu u jawaabo iyo dad kale la hadlo marka la raadsado anigu wuxuu boqorkaasi sheegay horta ma dhageysanayo to be honest with you because maalinta Soomaaliland diga ka daayay waa ki xamar iyo garowey fadhiye meelahaas ku wareegaysanay historyga ha saxo that's up to him laakiin maantadan inuu namaran habaabiyo sheekha kale noo la yimaado hortu uu ku qaldan yahay de boqor muxuu u jawaabay iyo boqor uu yahay horta eedo qodadku boqorka uu yahay ha u jawaabo aniga uusan meesheena maanta aniga shalay waxaan doonaynaa newska reer Soomaaliland news agency wada inay ka hadlaan Suud waana run dad badan ba caawinaya Suud ingiriiska jooga laakiin dawladda reer Soomaaliland ma caawinin meel bay iska dhaafayna ayaan boqor eedo suugan da meeste please eedo boqor dad horta ayaana boqor kuwa boqor dad bu boqor yahay Soomaad garan dad ba boqorada ugu yeedha boqor laakiin siyaasadiisu wixii aanu kuma raacsan iyo wuxuu wado taa weyn isku garanay boqorku yuu u jawaabay boqorku wuxuu u jawaabay nin hadlay saasay ku timi marka boqorku inuu maxamed ay sheego in maxamed ay u sheego oo yiraahdo ninkaasi khald buu sheegay oo ninkii hadalkiisii daadafay anigu xumaan waan arko taariikhda iyo historygina uu sheegayaa uu ogaa laakiin tan kale boqorka anigu tan u jawaabaya garaadka uma arko siyaasad waxaan u arkaa taariikh la kala dhacsanayo oo u cadeynayo sabab gar boqorkana dadba siyaasadiisa Soomaaliland iyo the whole thing abaa waa kas iyo daweyga soo dhan laakiin dadbu boqor u yahay don't say you boqor u yahay umad dhan ba boqor tahay aad isma fahmeeno with all due respect aniga boqor u yahay oday hawar jacal oo adeerkay anigu marka hadaan daliilo horta right baan u leeyahay laakiin anigu wax walba xayga sareeya waan xishmeeyaa horta salaadiintu iyo boqorinta iyo dadkaas waan xishmeeyaa it's not the right time baan ka wadaa ha u jawaabo laakiin shalayto Suud iyo maxaa jira inankaas Cabdi Nasir ba horta ah la rabeen hadan front news inay noqdaan oo midarkii haday soo fadhiyay information dan ka halaan ba ahayd shalayto aan dadkaas inankaasina lama daba gelin haday Soomaaliland rabtan ay caawiso lo yarin bay u qaban lahayn international court ka geyn lahayd ee durunta la soo sheego tan labaad la waxa weeye dagaal baan u soo socda let me finish Edo please let me just finish and then I'll come back here dagaal baan ugu soo socda oo siyaad bargi yaraay oo fiiqi la oran jiray ba declare gareey dagaal oo Soomaaliland waa lagu soo duulaya maantadan waxaynaa inaan is abaabulno
or military furano maxaa irada training camps or inamadeena 18 to above in la train gareeyo aan is diyaarino isaaqdan say 2 baan ugu soo socda miyaanu joognaa maanta inuu boqor mudo burmadow iyo gala dagaalka namarin habaabiyan ee durunta hadii la soo sheego Soomaaliland dhagahooda waa inay furaan maanta ma hamaalin and history correct gareeyo yes we have the right history lakin dadkani bad badan ba history ee qaribeen ma hata ugu ma horeysa maanta and it's not the first time it's not the last time all I'm saying is we need to have our priorities right edo dagaal baan u soo socda ayaan hadalay deynaa naga xishood maxamed inta sekuntaan boqor ku weynaya oo la soo dhaweynaya marka ka dhacba kurinaada haduu imanay maxamed oo gurigaaga haymaado adigu shaasi maxamed boqorta aan si meelo saxda anigu boqor ku halka hayga joogo laakiin maanta uu imanay Soomaaliland buu jeebiyay uu Soomaaliland uu imanaya dadkii baa Soomaaliland kala jeecay ayana waxa si boqorka ku sheegayaan huwanta uu la sheekaysaa bootaan oo meeshii ku xiran bal dadkan eega waxa weeyaan hadda ma dhalinyaradi yar yarayd baan maanta hadal maxaan ilaahay waa dadka hadalkii baan ilaaway listen boqorku hadalka uu yiri ee uu garaadka u jawaabay gala dagaalka iyo inanta inoo soo tweet garaysay dhacdadii shalay London ka dhacday ee ka dhif ka dhacday boqorka hadalkiisa ee garaadkiisa eriyanaya hor boqorku inuu huwan la shiro deecidina badiidana inuu maxaa yani taasi waa gooni hal kala saar saaro walaa inagu soo duulaya dagaal baa la ino cilaamiyay sayn uga maxaa ay falcelin lahayn naga naqaan dawladdeenu wali may ka hadal boqorku taariikh la khaldayay uu daba galay dad buu boqor u yahay saadoontaan waa u dhaleeceyn kartaan waa maagi kartaan anigu waan dhaleeceyn kara laakiin dacdada halka ka dhacday is jawaabista ahay in dee maxaa ay lagu maago anigu taa uma arko edo maan maagin waxaan leeyahay space in la furto oo asagu isku marin habaabyo lagu mashquulo may ahayn idinku fura eeg may ahayn edo waxaan aad leedahay sida idinka furu yaqaan oo fura dhuudhuuba ne fura boqorku space ma furu yaqaane ninkaasi u jawaabayo lahaa taariikhdayda haqaaqa edo ridir allah boqorku waa soo casimay wii ganow imanaya marka laga dhaco boqorka dhimashada ayay the whole thing ka ayay boqor imanaya anigu laftirkeeda taa waxaan arkay oo hooy boqorka laga dhaco boqorka oo boqorku ma jiraa isaga xilliga yimaada waxaan arkaa inuu bal maxaa dhahay wax dhibaato uu ay ka imanayso marka qoliyihiina reer wadane adiga iyo xirsiba waan arkayay boqor ba imanayo isu hanjabaad joojiya all this very good waayo waxa gumaysa garo Soomaa Soomaali u shaqaya so waa runtiin alxamdulillaah rabbil caalamiin waad u qadarin waxaan sheegay waxaan ilaahay kariga boqor I know. Burmado dad boqor karigaan de karowayo iyo hawiyahan iyo daaroodkana aad sidan u wata. It's true. Iska ogolaada. Ya way wataan eeg. Waxbay way wataan laakiin title uu leeyahay. Idinku ma maxaladaa dad title-kiisa difaacayba ka soo horjeedaano maxaladaa la dagaalamaysaan. Title-ka uu leeyahay waa la sii. Ada title-kiisa kuma haysano waan sharfeyna waan xishmadeynayna waa qof aan weyno maanta dadka jooga laakiin anigu waxaan leeyahay maya isagoo sibil waba Soomaaliland u soo wada haddii Soomaaliland la dagaalamayo kala qaybinta Soomaaliland lagu soo wado idinku ma eegtan saada Soomaaliland marka kaftan laga saaray iska dhinaa arba odegani hadda maanta xirfadda ababada loo furay waa soo dhaweynaya ma dadkii baa la soo horkeynaya eedo waa la hadalsiyay haduu saxayo oo nin taariikh ku haysto title-kiisa kala garba ma maqashayn kalimada ah garba la tusaa garad dagaalka markuu taariikhda sheeganayo de ninki u jawaabay haduu jawaabay anigu boqorka weldan baan ku leeyahay waad u jawaabtay waad iska oo taariikhdaadu xadayay bad qaadatay axmed oo taraad leedahay boqorka ay imanayay ninki maxaladay xirsina shalayto halka ku soo qorayay fowdo un baan u arkaa iyo maxaladay iyo dhibaato iyo ومعنى مواطن هنا ودكي سيمان كرين ليه محلين دي فوضو واحد مشاكين سا ادالك هاتو انتي اويني صومالي وصوكو ودكي شوغي يو اسمين صومالي محمد سالبا كويدين يا
بقر يا مدحويني شنن ميي كح سريا شرعيه سعاش هي سو او نو يغو كل جو حاتري شنن يا مدحويني بقر حداي دلك الدنبي كغلان شرعيه ميي كسريان او دنبي غلان بالحل عديد محكمته يس او نو باي ليدا هذا سمعنا شرعيه دول كتمنا يا تبقى مره لما انه انو هذا لا سيدي دد مواطني شقيق الى عدني وحان كو اني باري حدو مدحوينه نقضه الا كو هسي الا عدني انيغا هذا دلك الشرعيه دنبي كغلو ان لينغو قادم ينو كسرينا ما يكبا سرينو لكن ودنكي سو ويمر يا نكاسي حدو دنبي جلي محكمته عقبته ان دمهيه مره aan aan ugu danleey hadii marka aynaan kulliga sharciga ka buur madow iyo aniga iyo adigu dalka xaq weyn u leenahay inaynu soo galayeen inaynu jineeyeen ku noolaanba marka buur madow hadii uu dalka dambi ka galay dawladdu soo uma aha inay tiraahdo dambiga sida ay sidaasad ka gashay waxaanu kugu qaadeynaa maxkamad oo lagu soo cadeeyo hadii taasi aanay dhacayn oo aanay wixii dambigu galay lagu cadeynaynin oo la oodanayn xitaa isaga oo maqan dambigaas galay oo waaka taa boqor xaq buu leeyahay dalkiisa inuu hadduu yimaado oo marka leeyahay waxa saad maxaladaa ay gashaynaa inay maxkamaddu ku soo cadeeyso oo istifaaco laakiin isugu hanjabaad iyo waxan yar yar ee yani gudoomiyahaagu maraayd buu lahaa tweet ka yar ee maxaladaa ay hanjabaad ay inuu soo qoro ha deeda ma hadjabaad baa hadruntu shaqo xirto boqor ku dadka soo dhoweynaya anuu insha Allah baidni la anaka xireyna insha Allah no soo bariya okay ma hal xireyta insha Allah baidni la ilaahayo ka dhig ilaahayo samada sama furna ilaahayo ka dhig qam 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 marka aad dhahay xariga weyn aad cadaysaa dambiga uu galay maxkamada geysa oo tirada aniga muwaadin waxa soo muwaadinimadeeda ka galay تبدأ محكمتي كوكو قادة أبسلن أبسلن تبتاوي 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 شوتية محالة دائي ويديادة إيو وحيابها إنا مشق عددك كوبا دانا كوبا هاليسان إن محمد عبد السمدو وما أحد دل ما أبقى دي ونأكسن وحاسو رمي وما أحد سجل ديار وين بدي أنا سود وين بس اسمه أنا الله وبيده سود وين سنة ستعس هذا هذا ما تكرر الميشن سما دوران الكاس وهذا كله هذا ما كرر كسب وين أوكي and then let's see برواقه دعان كمان سو قليش أما أمينة والله السلام عليكم أنت أمينة السلام عليكم أيانا everyone السلام عليكم دمانتين وحنوصل قفصتي وحيونا هاي مركن بقر كلاجها هذيا إذا كاي هدول مرتي هدي اللي يراهدوا لايك وإن لبسوا أو قدم بيجا مرتي قدم بيجا وولا يهلا شجع مرتي مركز تحسن لقح حكم وصح اسمه الناس how it should be لكن واحد شراء هدنا ضد واحدة الصغيرة بدنا مرتي عن هلا إنن سد أي شرعي أو مران مركن ورستي ضد بدنا أنا واحد مقلي دقال كعلف وين سجع كاتلست كأه وكل شريه ضد بدنا أي اسمه ده اللي بدنا نعبا because فتنا أي مشكلة ودين مركا I hope مركا إنه كجواب إنه إني إننا نعيد كل الدلمين وتد إنك خصية الدلمين مركا أنت صمبر وين لحسوستو إن a lot of problems I excuse me wait a second I'm talking مركا problems كاس هو حصلي مركا إلهي تاس هنگا حصلي يوم مردم بهدو نبصر نقطنا I hope that كاس إن يجعل ويدي بلون بلينا تصور حين وش يقصد ده واحد كل هذا سعد ينسي بعيد يسقدر عنه كاس نابلنا عدّا وعطك أقوى الدبي هاي محمد يا قاعدك يا سبوكس فاسن فبقر بور ماذا بهرتو أنا كودن ببقر نوي مدن وحليدنا أنا كودن ببقر نوي هاي مدن وحليدنا وحباها كأورانينا ده حس مية كحلينا يقلت كيسة you can't have it both ways هدو بقر نوي هاي وين دليلنا وين شيك ده حقلت أسمية أنا كو respectfully respect قرينا status كيسة يوم مجا عيسى يو وح كستا لكن
history out there speaks for itself. Muhammad, oh, in other, marka wadani politics yay erkaadin gaynin horta. No, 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 we don't know how kind of getting another. We don't care, we don't know what and how the Kahalina at the Retina Wadani Kahalina. Like you have Kahalina, Poker Ken and Kahalina, Marka Wadani one, Kura Sana in Halkala, because you see us at the inland Nagaraka. Poker Ken and Kahalina, Ucho Wabi, Ninka, Grad Kashagan, it's no grad we, Yorta, or they would help Kuheli, Marka Ucho Wabi Tarekhi Ugrad, Marin Habini. Wuxuu ku yiri war maxaad u dabaaldegaysaa hadaan 26 Juun aanan xornimo qaadin Soomaalida garaadku hadalkiisa daba soo marka raid uu leeyahay taariikhda garaadku dhacayay iyo beenta Daraush baraq walaal dambeeyso hortu imsa garaad baajira imsa boqor baajira Sultan Cabdullaahi noogu ma sareeyo Sultan Cabdullaahi hortaan dhageysano asaga ilaahay xafide mesh noo fadhiya laakiin inta kalena waan ogolnahay yes Sultan Cabdullaahi Maxamed loo hataagtaan gacanta Sultan Cabdullaahi Saldanadii habar jicil ee soo jiray iyo odayga ugu daada weyn weey boqor kara anaga boqornay oo maxaladay wadaaf iyo si kasto loo boqroysan maamay gobaday hada boqorku wadanka weynanaya anaga soo dhaweynayna ciidaha saweedi meeso ciidada isagu isku direen ma jirto sheekada gaaban la joojinayo ku socda waxa ka dhisan waa muwaadin oo dalka weynan kara waxaan leeyahay waxa ay qotaa muwaadiniinta kale waxa ay noqon doonaan inay ma keenayaan wax xukumaaya idinku halkan wax ka wadi ma hayo waxa ay ku darsan karaa boqorku waxa anigaaga idin la hadlayo waa adeerkay khaladka uu leeyahayna uu leeyahay waxa uu wax khaladaa noo cadeynaa waxa wanaagay uu ku hadlayna waynu siinayna jawaabta uu jawaabay way hagaagsanayd ma ahay the right time ba la isku haya sahra waxay ka hadashay dhibaato kale oo priority hal sameeyay intina hadashay suu aan baa wada hadashay qof waliba arrinka uu ka hadlay waa arrin muhiim oo meel taaban odaygaasi uu ku khaldanaa waxyaabo badan oo siyaasada kamida kuwana raacsani waa fikirkayga aniga aan iska leeyahay laakiin jawaabidu uu ninka maanta u jawaabay waxaan u arkaa inay ahayd arrin muhiim ah waayo taariikhda qormaysa ee beenta ah ayuu ka hortagay taawan ku raacsanahay arrinkan kale ee inankeena iyo raggeena maxaabiisteena dadkeena aynu ka aamusnay intaynu marba daba galayno hadal yar oo qof yidhi innagu waxaynu nahay reactive wax uun dhacaan baynu ka hadalnaa waa inaynu wax soo socda aynu garanin waxa soo socda garan waxa jooga ma garto waa inaynu ka hadalno waxa iman doona ee soo socda waa inaynu raadino raggeena halkuu maray waa inaynu dadkeena waxayna kala qaybinayaan walaa wadani baan qaana wala kulmiyana qana wala ucd baan qana wala udub baan qana waxaan qaanin in wadaniya oo ilaahay xiniyasiyay oo nin ah oo islaam oo diinta islaamkana ay ku dhaca xaqqa iyo xuquuqda bini aadam ku leeyahayna mid siya ciddu doonaba ha ahaaday qof kasta Soomaaliland dara anigana ii ogolaada inaan ahaado who I am waxaan ahay aan ahay ii ogolaada oo sharaftayda iyo cirdigayga iyo inanimadayda iyo gabadhnimadayda iyo Soomaaliland darnimadayda iyo qabiilnimadayda waxaan ahayba igu ilaaliya ayaan doonaya laakiin qof daba dhilifa oo marba wax loo soo akhriyo ma doonayo taariikhda hal la bedelo tacliinta hal la bedelo adduunyada oo dhan inaynu kacno weynu horuday 6 sanadood baa layna xabaalay ciid baa layna saaray dhooqa layna saaray waynu qarsoonay marka imankaynu de soo baraarugnay imankana waynu sirirsanahay dadku ma aragtay markay soo xidimaha ka soo toosaan way sirirsan yihiin marka waynu sirirsanahay hal la kaco aad imanka yar ee maalayacniga ee ina kala fogeynaya iyo waxaan aan iska dayno haduu buur madow sharaf leeyahayna hal ahaado haddaanu sharaf lahayna yuul haanin wuxuu ahaantuna waa meesheeda waa ni Soomaalilandara waa adeerkeen khaladada iyo siyaasadaha dowladdu galayso iyo waxyaabo badan aynaan ku raacsanayna kuma raacsanin laakiin innaga war existence-keena aan ka hadalno maanta aan existence-keena inteeni adasay waxa kelmad ku dhacay afkaaga aanan debaba arka wallahi daanu mabaarka allah hada way ka baxay hor aad aamusisay oo hadlay raayid ma lehidina deerada waxa markay sheegayaan baa saddex diinina soo daayay boqor madaw maxabista ahmed muran buujeeda muran buujeeda maay bariyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay in maxaraday ilantaasay oo intii aanu nari hadalka la ilaahay la kala bariyo oo hadal la kala oodan oo intii aan rabnay ee aan maanta odhan meereysanaynay baad si wanaagsan halkaa u soo dhigtay waad mahadsan tahay qof maxaladaayay maxamedowna ha aamusiinin dadka
ولا حضلا يا فكرة ده على ريبنا يا بقر كنا دتك كم حبت بقر قوة وده بقر كاني ومحارة ذاي وده أدير كاني وده محارة ذاي بقر كاني يا أب ده هالكلام محكوات كنا خدام به هالكلام محكوات قرب سوق الهيد بيعدين ولا بقر يا أبي بلي با وايد محمد يا صد يو وحيا بحدتك كلف فوقني يا صبا كل يا هالك قرت يا ده سؤال مكوي جال يا ها سيف يعني وين قليل ما كان أنت هذا الكيان إنه نسيم وده دقيستين إنه وضح كشيء أنت ما ودينا ما أقولي أي وين بس الكلام جالس يسوي سؤالش يذو حي تحي نكرين هالكم كم ما جينا أما هو إن الله صعدا وهم تاريخ بصحي واحد شرتي مركي دجال كبيل ويسلا سعنات صدحنن أم حابس ودا وعبو صاق عري وحوكو ليش سودان سعيد صدحنن نختار برعيس ويا لين لبا ودين تمان لو تودي قام عكلي بذو ذي مول بيالين وين بدولو دقاز ويكون سود ويا صاق عري هذا ينتهي محبس كلا كارلين ما أنت كبي وصب صاق عري صدح ذا وين واحد لبقة وين ولا رهبان حقبا ولا دولة بحقبا يا هذا سوء عم بضلص على تعالى تيجي شوي ده إنه خرب لا أنا هاي بقولك يا بقول عندي سكدي ده نمشي إنه إن عندك كأن حاجاتين إنه إنه محارة ذاي خرب فربطن فربطن لا أنا هاي إنه يا هاي إن صدق لأن إنه دعوة يقوى كلا دعوة يقوى هو محارة ذاي أقول تي عدول بوح الوقت ده خرب كل جان وين وضل لا أنا هاي مية صدق لأن الرجاله دوبه إنت كعان عري دوي وحول بو ما دولتهم بمحارة ذاي لقوا ذاين إياه ورخلت كوال لو ذا اللي يهبل هذا أنت من دي كتاك تسك الديسان أمير وذا فريستان دباتة السومالي لانك دعا كل جن إيه كل جن وإذا وذا السامين ديسان حال كان دقال كان يويوتن كايشو من دي كتاك تشوشية نيك تاريخ دي النصحية محارة ذاي ووس حسيني مركو سيهاي ووس حسيني هاي دها يلاهدا مركا او خلدان يهي واد خلدان توتا سينما قبط تدها اذن كي امبا قف با هدليا دابد ان قف كلا سوبو ديو دونا ينو تيسا مرصدو كي كلا هدل كيسا بربريو ميل سكالي وابا دقال بابا ليدين علاميو سبرتيس با لغوش يغي وابا لغوش وصعدايو سيدا محانا دايح ان حشرات كي ان لغو با بياد ربطا دابد نهال كنا لتاقي يو هبل باديسي هبل بادادا كرو اباند اللي هاي شان السايد بايدو كو سعودة والايدي سو سعودة قالن كينا ويكود دي دولة دا سومالية اما ديدة اما يالا قالن كي وحي كود دي دي انا تهين سبرتيس حق اي قوليهين انا مدحة كتبيان او سيدي تاملكا محارد اي ان او بابيان بلاي بوكي سياد بره بريكي سمييي قريبا ديبلوغو سو نقضي انتي لربي ان سومالي لان لغو بربريا با لغو ديرايا شبوتي با لغو شيراي دولكي محارة داي قاربا محارة داي ان هوبسا لغو سو فرق ايايو لربا دولكالو يو يدانداسي كلا يو دي كلا ان لغو سمييو إذن انتا انو حالكن سو وده فرطانو كوب كفيه سو وده عبتان با اسكا وده هرمان يسان يو يا يو يا يو يا وحيسكو فلا او محارة دلكي ان الدفاع ده هي دولة الصومالي لان ولي ما كهذا الشيء هرتا مسي آنيقا ان ولي أرق ميا لغا حد لي دقال كلي نوع إعلامي يقون نقوسك كلي دكو شيء ولي ما لغا إعلامي ولي ما لاحظ لي ملو جوابي you know that's محارد اي واربا لغو دقلير قري يسموه محمدو هرقيسات شوك تاي ماما أغنية One thing, Mohammed. One thing, Mohammed. One thing, Mohammed. One man يا هبرت على مركك أنا جاي صورة هو أنت يا هبرت على ذا ماشل أكو باب إيه ده أنا وحنا كتير هبرت على ذا مرك وانسك قبنا إيه حرسي وهذا وانت حقنا أحد أنا ما أركي كره وايو هبرت على مال والبك أنا ونفته كاني ده كيسو ده مركك كتوقتي أنا جا مؤمنين هبرت على شو كماشن أنا كده كتير وكيف جاي ماشن هذا تركي وحري أتراسيتيز جنوسير كيساق جنوسير هبرت على سويساق معها I know this for sure. So thank you guys. Titina the other machine and one chalada, like in any shop cover chalada chira. Your shop was a mala.
وين يوضع في عنتي أنا ذلك كسر ما شاء الله كسر جهد إذا كان عنتي ستعنتي ولا على بالكسر أنا خلق أبوه أنا كيينا تتكلم go ahead ما الله يسام بس okay and سودينا يريد يسين لي كان يسين بقر كاسة كان يسين يبقى حب دفاعي إن العام ماي وار لقمة هلا بقر كي واحد لقها لي تاريخ حاجة سريعة قرار sorry أيوه تاريخ لك هذا بقر كودا مع أوكي هذا بقى حديث غير تاريخ أخير إني بحاول نتفصل كل دي معها رادين في الصومال شفتوا قدام حي كده حبايني أدر ما نكرر يعني دورة كودي ما نكرر تي في ماي حاجة سريعة برا بليز وان كأجل خلاها الله يو سياط برا خلاها الله يو مصطفى مصطفى مشاهد something 55 وحنو مالنا يا حاجة دم بعد نقصه راعي وحكلا لقاه ليس رادين هي سياسة كمان أنا هدلي بقر كيغا انو قارن انو ماغيني ان سياسات كمان نحد لين سلادين كمان نحد لين بقر كوهد وابي قراد دقال كالقلا ايا شاكادو كبلابنتي كاساي شاكادو كبلابنتي مركا كمان نانهي سياسات ماشي كمان نانهي انا اقول لها بقر كوهد وابا صحبي هذو تاريخ دي انا سيقر على التلفون بسابل انا اقول لها بقر تاريخ دي سايلو صادق دعصدو وقرب قرب على تساعي وشجر تجرات شامع وحدود لنا عاصن أنا وكودي أنا أبني عيانا يو قلي هاي كلانا وحيد هاي بقر ك سياسة دي سي كهد ليين وشيء يقولنا رايد قلي أنا لبس وماها صدق إن كان جدوا هاي محمدنا أنت يريد أبو ربينو نيران لحمر صدق السجن حد ورينا واحد وكل شو تمشى لقى ما حد ليه وحلي له هدول مركا أدوه واحد وشعل هاي I'm not sure how to do it. أنت يا قلي أدناي لأنك وحنك إيو عيانا إيو كل جن وحنك قد دوانا يقليه كله تبقر كأنه بينك كرباشي نايمين وأرجن يقليها كله كودا خلدها ميت كرباشة ما كان يفر رينا ما هيدت كال الحمد لله رب العالمين سوغن أنت عيسو الحمد لله رب العالمين ووحن دت كدارنا هاي I'm telling you يمكن تقدميش بقراوات كرباشي سوغن وانا قايدين فانا بلنا بلنا إذا نبل هذا كسر درسنا ونجا منطق ونجا منطق عارف لا دعينا بقر هي واسخ أنا بقر كوكو ما سمع قدامي ودني بقر لا دعيسا نية كلها نن اللي ما درب أنا وفهم قدامي وحرو دعيا تويت كام مصر تويت كام محنة تمايا يبي أنا وعليك لا محلية أنا إيش بدي وتباكي سا تويت كا قدامي هم محنة تباكو ترتع عيدا لايك وحبار قلنا خوص قرا وحندي ذي محي أول عرض اللي يرد إنه رجف تين وحبا إنه لص صراع وحديدة تمرع نقدر تمرع وين ربينا كقرة تمرع وحديدة إن واحد لأن قصيك القيبي الله سين في السايس كريه مركا تويد كا أشيء إنا إن أشيء إن قدوميها واحد كنت هذا تويد كا يو صعب كله جراع يوم حنا ده إن جي يرد هذي إيه ده حد قالوا كوردي سادة هذا ماشي نوفر دي وينكم مقالنا دي وين ذكر باشته مرمد madax maxaa jira boqorada un lama karbaasho deen anakuna waa la iskarbaasho marka karbaashka agina waan qaadanay intaan ku koodiday ha aniga laftarkayga ay karbaasho adni ina another way way karbaashteyo boqorka markaan idhi wuxuu maxaa raadayay boqorku wuxuu jawaabay kana bakarba eedey halahu anuu ma karro madaxweena cirro sorry musharrac cirro iyo madaxweena muuse faisal waxba kama sheekray walaa karbaash yada saakal madka sheeg moofti إمك هلك قدومي حسبي قام محمود حاجي بلا بلا ولا رجل أفتح هذا المحنة هذا ما أنت ورا رجع كسر على كرباش حقا لو كسر على ملتهي بقول كيف حقول منو واحد اسم كبير هذا هاد ما الناس وقادني إيه بريدة هل ترى لقى كرباش على الناس هذا الناس ويسس محمود حاجي كرباشي جوتشي ما كرباشي كرت سو مي كرت أوكي وأنا دي شيء كرا سام وتا أنا أبدا هنا كرباش أوكي اللي بدي أروح صوت طرا سمارت وحير وهمتي وحير مش كرا وهمتي لا أدني سو دبلوماتي عم أكلفها أت بقر كمر كان لها قرب قرب على تساني كاسو إن هذا هو يبي محل ذا يب إن محل ذا هذا الكيجي مر كأدناي تذكر هذا وقت كان دير قرط سنت هاي جسيد نواتها تذكر أنا نم محل ذا وقرب قنا وحير رأيي لا وياه يا أخي well done
sometimes لكن حكومة دويرة حق السعودية السلام عليكم سعد أنت سنة.